haddii qof uu damca inuu qof kale shaqadiisa qabto, wax walbaba waxay doontaa u geeyaan, waxaweye wax fiican maaha. Arrinta heshiiskan wuxuu ka mamnuucayay muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada inay faragelin dambe ay samayso, balse faragelintu ay noqoto mid lagu taakulaynayo oo lagu garab galayo oo looga shaqaysiinayo wax lagu qabanayo. Nidaamkan muxuu ahaa hadda ka dhawaajisay oo muxuu ahaa iskuullada la kala bedelanayo iyo transferska iyo waxaas, maba loo baahno wasaaraddu inay hawshaas gacanta la gasho. Maxaa yeelay sistemka hadda la sameeyey oo imiska markaa la fadhiisiyey ayaa dadka u kala qaadahayo, hawsha u kala wareejinayo, oo mataqaanaa ardayga la bedelayo iyo kasoo bedelanayo iyo kulli ka shaqaynayo. Mathalan, haddii arday uu ka tegayo iskuul uu iskuul kala tegayo, iskuulka hortoo waa inuu fasaxaa oo sistemka ka dhex fasaxaa, iskuulka kalena waa inuu sistemka dhexdiisa uu ka dhex helaa. Maba loo baahna oo waxaan iska dabalaabadka sistemaba la dhigay. Ha, sistemka nidaamka oo muxuu electronica oo la sameeyey maba u baahnaba wasaaradda waxbarashada in lasoo dhex maro. Maxaa yeelay sistemka waxaaba iska leh wasaaradda waxbarashada oo isha ku hayso sida wax loo kala bedelay. Arday walbana wuxuu yeeshay number, numberkaas sanadka kale laguma arki karo, lama booti karo. Waa inuu mataqaanaa hadoo inta ka guuro la yaqaano meesha uu guuray. Marka uun keliya in ardayga la fasaxo xaggana laga aqbalo keliya u baahan tahay. Waxaan ay wasaaraddu leedahay aniga laysoo maraya iyo anaa wax samaynaya iyo waa sistemkii kharashka badan iyo waqtiga badan aan gelinay halaga guurowey oo baby walka la sameeyay. Taa macnaheeda kuma fasiraayo waxa ay keenayso iyo dhibaato ay keenayso iyo damca ka dambeeyana waaba iska garan kartaa oo iska mataqaa wax iska musumaasuq salka ku hayo waay. Marka haddaad sistem ku fariistay sababta aad wadaba oradid waxa wax fiican maaha. Waayahay, waxaan rabnaa si cad inaan u ogaano agaasinkii waxbarashada. Waxa inoo muuqanaya waa dukumiintigii xilligii wasaaradda aad joogtay ee guddoomiye Cumar Finish aad gacanta ka saartay, sidoo kale waxaa taagan ra-iisul ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Si sharciyan baa loo kala wareegay shaqada gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada uu qabanayana way ku caddahay, kor joogteynta iyo la socodka wasaaradda waxbarashadana way caddahay. Xilligan in warqad lasoo saaro la yiraahdo basiga ardada iskuul transfer sameynaya wasaaradda waxbarashada ha soo maraan, maxaa loo fasiran karaa si cad markaan u qeexno, Wasiir Cabdullah? Runtii horta aniga intaa aan la socdo markii wasaaradda aan ka tegay dulbadiba waxaa ku bilowday pressure culays ayaa gobolka Banaadir ku bilowday inta aan ka warqabo. Waxyaabaan sameyna waxay ahayd shaqaale wasaaradda waxbarashada ay leedahay, maadaama aan rabnay in gobolka Banaadir culayska aan ku wareejinay aysan la dhicin, aysan la kufin. Maadaama aan rabnay waxaan amaahinay muxuu ahaa shaqaale aad iyo aad u carbisan oo wanaagsan inay inta muddo ay la shaqeeyaan oo mataqaana la kiciyaan muxuu ahaa ilaa wadada si fiican loogu rido. Nasiib darro markaa aniga wasaaradda ka tegay shaqaalihii kulli warqadaha loo qoray leeyahay iska soo xaadiray shaqadiina soo noqda. Taa waxay tusinaysaa niyad xumada wasaaradda waxbarashada ay muujisay muxuu ahaa marka la yiraahdo heshiiskaas. Maxaa yeelay ujeedadu waxay ahayd in gobolka la garab istaago, lala shaqeeyo. Intaan ka warqabo gobolku uma fariisan, muxuu ahaa muddo fiicanna way haysteen, ay ka faa'iidaysteen shaqaalahaas. Laakiin meeshaas niyad sami xumo ayaa aad u muuqatay. Aniga shaqaalihii qaarkood ay soo wacay, wargelinayay, runta aadaan uga xumaaday. Muxuu ahaa in dariiqii aan muxuu ahaa jaheemiin laga leexday, muxuu ahay bilaabatay curyaamin iyo intaan ka canaadaya iyo kana waxayna aakhirka qofka la canaadaya waa ardayga Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dhalinyarada waalidka dhibaatada badan qabo
gacanta ku hayaan ayaa la xumeynaya ruuxeynaya waxaa la dilayaa himiladii dowladda soomaaliyeed inay dib u hanato mas-uuliyaddeeda waxbarashada oo la rabo wax walba intay halaabaan iskuulaadka in la qaybsado oo mataqaanaa muxuu ahaa kama mar hadda dadka mas-uuliyiinta qaarkood waa ogahay iskuulaadii waxba involved ku yihiin mataqaanaa ku dhex jiraan marka laakiin inay xadkaas gaaraan waraabanimada oo mataqaanaa arxandarada ah waa wax laga fiicnaa waa yahay xildhibaan cabdullaahi goodax qaybihii dambaan soo gaaray waxaan rabaa gobolka banaadir marka la yidhaahdo daadejinta waxbarashada ee gobolka nidaamkan la yidhaahdo federaalka ee dowladda soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay maamul goboleed kasta ayaa u madax bannaan waxbarashadiisa aasaasiga ee lower primariga iyo upper primariga dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose haddii maamuladii kale ay ka shaqaynayaan waxbarashadoodii oo nidaamkoodii aan lala faragelinaynin maxay tahay maamulka gobolka banaadir keligii waxbarashadiisa sababaha keeni kara in lala farageliyo iyadoo maamuladii kale ay u madax bannaan yihiin waxbarashadu sabab jiri karto ma jirto sabab waxay doontaa noqoto sabab keeni karto in gobolka banaadir waxbarashada dib lagala ceshto ma jirto midda kale sheekadan waxbaa la ceshtay leeyahay yaa awood u leh inay wax celiyaan hadda waxaan maqlay agaasimaha ayaa warqad qoray oo leeyahay dib ayaan ula noqday muxuu ahaa mushaarka maadaama la bixin waayay horta mushaar la bixin waayay ma jiro ana intaan ka warqabo macalimiintu mushaar weli waa helaan cidday ka helaanba muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ayaa budgetka dowladda ay ugu talagashay macalin in lagu bixiyo wasaaradda wili haysaa wasaaradda ay ahayd inay iska wareejiso budgetkaas ay ku wareejiso macalinkii ay ku wareejiso muxuu ahaa in agaasimo guud heshiis wasiir iyo muxuu ahaa duqi magaalada iyo muxuu ahaa dariiqaankii guud ee dowladda ay isla saxiixeen oo prime ministerka xafiiskiisa kor joogtay agaasimo guud warqad soo qoray u yihahdo iskoolaadkii aan la noqday ihaanay ku tahay systemka waana in lagu ciqaabo yani raygeyga intuu dhib hadda abuuray ayaa ku filan in lagu ciqaabo xataa ma istaahilo qofkaas keyr mas-uulka ah inuu shaqo dowladeed oo dhan sii hayo maxaa yeele dhibka iyo xanuunka uu ku kalifay ardadii iyo waalidkii iyo welwalka u abuuray ayaan wax la siistaba la arkin qofkii kusii dhowrtana aniga waxaan u aqoonsanahay inuu yahay qof keyr mas-uula hadduu yahay wasiiri hadduu yahay prime minister intaba meeshaas dhib weyn ayaa dhacay yaa mas-uuliyadda waxbarashada saaran tahay wasaaradda waxbarashada marnaba class inay maamulaan fasal inay maamulaan mas-uuliyaddeeda kama mid aha inay daba ordaan classna waxaa keliya lagu fasiri kara waxa weye inay daba ordaan musumaasu iyo waxyaabaha aan wada tuhmayn oo dhan yaa kansal garan karo oo baabi-in karo heshiiskaas heshiiskaas waa one way waa hal dariiq oo hal dhinac ujeedo weligii cid baabi-in karto ma jirto waa la saxayaa haddii gobolka banaadir uu mataqaanaa ka gaabiyay shaqadiisa waa la kor joogtaynayaa waa la fiirinayaa waxa ka khaldan waa la saxayaa hadday dhaqaale xumo tahay dhaqaalaha lala raadinayaa muxuu ahaa hadday maamul xumo tahay maamulka lala dhisayaa laakiin marnaba waxaan macquul noqonaynin in muxuu ahaa heshiiskaas laga noqdo ma laga noqon karo iska dhaaf agaasimo guud ee wasiirkan ka noqon karin cid ka noqon karta ma jiro waxaan rabaa wasiir cabdullaahi wasaaradda waxbarashada sida hadda ay u shaqeysa si guud ahaaneed eedeyn badan baa soo yeeraysa keliya maamulka gobolka banaadir ma aha waxbarashadii wasiirka wuxuu mas-uul ka yahay hidihii tacliinta sare iyo tacliintii sare iyo weliba waxbarashadii iskuuliska ahayd cabasho badan baa soo yeeraysa wasiirka in siyaasad uu aada ugu mashquulay waxbarashadiin uu ka mashquulay sida hadda aad sheegaysana hawshii ay gacanta ugu jirtaba agaasimihii wasaaradda oo warqad walbana uu soo saarayo caqabad walbana wasaaradda isaga marka uu ku yahay wasiirkana siyaasadda hadda socota uu ku mashquulay maamin siyaasad dalka ka socota wasiirka waxbarashada ayaa qayb ka ah hanaankii waxbarashada ee wasaaradda mas-uulka uu ka ahaa wasiir cabdullaahi carab ma u malaynaysaa in gaabin dhankiisa ay ka socoto
وسؤال ملاكسن رونت سواي وكده لكسن تاي والاركا برامي ستوكو مال او فرديو او عرب فردين مجرو ويوان اكسن تاي لكن وش خديسي ووقت كيس دلال كيس سيد حجيب بارا يا الربا ووزارة دي مسؤول دو خسارنا ابن اوقع عندكو هاي هدي ما تقانا برامي ستوكو وانا صاحب كيسا وتاقيرين وتاقير لكن مرنا ومن اوكرتو إن محوها وزارة وحبر الشرطة بحركة بحركة